عينك وحقين كمام الكد ولد قبليت كقل مدو علي الداهر عيد وبغضي عطب يكتر سن عيدين كقل مدو يكوى فيدرالك يا وحو سلان شرفيت كقاتي ورك اللي حادي يكمان دوس كقرقر عيدين كانوا مالمي لسور دافي كوس وقنا حريوة وين اللقود دياريي سيوي قيب قاتن هو القلادة كسعودة هي دلكا ورك اللي حاد قوتا قرقر الحاق دلك الصومالية دو سلام كو الديار madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka galmudug ay dhawaan qaadi doonto howlgallo cusub iyo ku sii jihaysan doona deegaano cusub oo hor leh waxauna aad ugu ammaanay ciidanka galmudug howlgallada ay ka qayb qaateen ee ka dhacay gobolka hiiraan maanta waa idin soo booqday booqashadayduna waxay daaran tahay dhiirigelin iyo inaan idinkaga mahadceliyo shaqadii qiimaha badnayd ee aad qaranka soomaaliyeed u soo qabateen muddadii aad halkan joogteen waa ka warqabaa ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka hiiraan gobolka galgaduud gobolka mudug dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiina u qabateen waa idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay madaxdii galmudug madaxda qaranka iyo madaxda galmudug waxay isla garteen in howlgalkii galmudug ka socday la sii laba jibaaro ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan howlgalkii horey u socdayna la sii laba jibaaro waxaan idinkugu yimid inaan idinku wargeliyo laga bilaabo bishan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan ilaahay hadduu yiraahdo ummadda soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin inaad u taagan tihiin qabowga adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya xaqiiqdii mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa xilliga oo gaaban waxaan idinkugu yimid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xoreyseenna inaan idinkaga mahadceliyo dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya hiddgal iyo al-shabaab waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada ay dirurtu halkaasi ay ku dhex martay daahiye cabdulqaadir rtn tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed